qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha ganacsiga iyo xanaanada xoolaha ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isilqaan, kaas oo ka socda maxfalka qaranka ee heer gabagaba ah maraya agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Cabdishakuur Cali Cilmi ayaa sheegay in ololaha isxilqaan yahay mid lagu dhisaayo dhismayaashii danta guud, islamarkaana uu aad ugu faraxsan yahay. Waa waajib la fari oo ay tahay in loo guto sida ay tahay, waana maaragtay waana waqtigii shaqaa, waana maaragtay guula laga gaaray. Shaqaalaha sidaa u jeedaan xooggooday wax weyn u taray barnaamijka. Marka wuxuu muujinayaa wallaahi dareen dowladnimo ah, runtii aad moodo dareen qiiro leh ku gelinayso shalay meeshaan gacmaheenna ku dudumanay inaan maanta dhisno, inaan maanta haddana xooggeenna ku dhisno. Waxaa farxad ah ciddii maanta ka qayb qaadatay, aad iyo aad waa wax weyn oo aad loogu farxa runtii. Shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyeen ay maanta dhabowday. Xaqiiqdii maanta waxaan dul taagannahay, yacnii guushiyaan dul taagannahay. Waa la gebagabay dhammaan dhismihii loogu talagalay in lagu dhiso isxilqaan. Maanta annaga oo ah wasaaradda ganacsiga waa kaltankii ama tookadii 14-aad ay ku qornaayeen shaqaalaha. Runtii shaqo weyn ayay ka qabteen. Maanta waxaan xaqiijinaynaa in la gaaray guusha. Agaasimaha wasaaradda ganacsiga ayaa sheegay in lagu guuleystay qorshihii lagu dhisaayey dhismayaasha danta guud. Shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyeen ay maanta dhabowday. Xaqiiqdii maanta waxaan dul taagannahay, yacnii guushiyaan dul taagannahay. Waa la gebagabay dhammaan dhismihii loogu talagalay in lagu dhiso isxilqaan. Maanta annaga oo ah wasaaradda ganacsiga waa kaltankii ama tookadii 14-aad ay ku qornaayeen shaqaalaha. Runtii shaqo weyn ayay ka qabteen. Maanta waxaan xaqiijinaynaa in la gaaray guushii la tabayay. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa horay ugu dhawaaqay ololaha isxilqaan. Muniir Muuse Bujeeti, Muniir Kaske, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.